Ururka iskaashatada booleyda magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah shaaca uga qaaday inay cududooda taageero si rasmi ugu biiriyeen xisbiga talada dalka ee kulmiye madashan oo kulmisay masuuliyiin aqoonyahanno iyo haween tiro badan ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiinta ururka iskaashatada booleyda magaalada Hargeysa ee maanta ku soo biiray xisbiga kulmiye waxayna yiraahdeen waxaan codkayga cududeeda iyo awooddeeda ku muujinaynaa inaan nahay xisbiga kulmiye damaan waxa uu sheegay dadka gaayil leedo dhan wadantiin waxa ku jirtaa ma leenahay dantiin waxa ku jirtaa xisbiga kulmiye weynu garanna maanta uu qabsaday xisbiga kulmiye wuxuu ma doon qabtay imikana dheer waxa leenahay intuu ninkala baahdiin ma lahayd qasadii ka bixsan lahaa waa arkuuna dhareysada kuwana oo guriid codka waddo waxaan faranaa oo laga baahanahay in dee balanqaad rasmi ah loo sameeyo oo wadooyin loo sameeyo oo riigna loo qodo waxa iyaguna geestooda hadalka iska daba qaatay isla markaana goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga kulmiye gobolka Maroodije Salaadiin iyo haween tiro badan kuwaas oo dhammaantoodba soo dhaweeyey xubnahan cusub ee maanta ku soo biiray xisbigaasi oo ku dhiiratay in ay iyadu ururkeedii bannaanka keento oo bannaankaas soo dhigto waxa weeyaan waa kan weeyaan waxa kale oo iyadna ka waa marka la doonayo in la iscadeeyo xalaal iftiin baa la qashaa Soomaali ma jirin xalaal iftiin baa la qashaa ismay qarin guri may gelin xudhaal may gelin banaan bay soo dhigay waxaan waana kaas baan daahriya shamis ma jirin daahriya shamis Soomaali ma jirin marka waxaan arkaynaa qolada reeb booyad leh in ay kaga duwan yihiin waxyaalo fara badan dadka kale kaga duwan yihiin booyadahan waxay ka kooban yihiin shan waaxood oo ka mid ah magaalada Hargeysa waxay ku midoobay dadkooga siiyaan xisbiga kulmiye aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa xisbigana waan ku soo dhoweynaynaa iyo aad maanta ugu mahadcelinayaa iskaashatada booyadaha oo codkoogii iyo cududoodii maanta u muujiyay xisbiga kulmiye marka iyagoo ku taageersan xisbiga mabaadiidooda iyo waxqabadkiisa aanay ahayn xafladii hore la mid ah oo xaflad ka duwan ay tahay aanu nahay madaxda degmada kulmiye wakiilka uga ah meel dheer aanu gaarsiin doonaa taagtayada iyo intii tamartayada ah iyagana waxaan leenahay dabkii baxaya lagu qabsadaa kulmiye waad arkaysaan wuxuu qoro u soo qabtayna meel bay yaalaan waxa qabana meel noogu yahay maanta waa maalin taariikhi ah waa maalin baa garoon doonta booyadaha qolada booyadleeda iyo madaxdooda annaguna aad iyo aad baan idin soo dhaweynay haddaan nahay madaxdii degmada iyo gobolka ee xisbiga kulmiye idin sheegayaa waxaad aad ugu celceliseen inaad wax laydin qabto horta kulmiye waxaa ugu jira qorshaha oo kow ka ah in qolada booyadleeda weyn loo qabto ugu dambeyn waxaa munaasibadda soo afmeeray wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Faarax Cadare waxaanu yidhi kaashadooda ha noolaato ha la tababaro ha la dhegaysto ha la tayeeyo way ka go'an tahay qaranka Jubbaland Soomaaliland shaqadii ugu qiimaha badnaa ee insaan qaban lahaa waxaa kaloo dhan waa laga maarmi karaa laakiin biyaha maa laga maarki maayo marka waxa ugu jirtaan qiimihiigu shaqaaligu qiimaha badnaa qaranka baa ka mid tihiin duruufaha jira awgood waa ogsoon tihiin jidadkeenna iyadoo marka loo eego qaranka intuu jiray wixii la qabtay ayaa haddana ay baajkaar ugu qoran tahay oo qorshaha soo socda ay meel kaga taallaa waxaan doonaynaa inagu dhiirigelino horta waa ku mahadsan tihiin go'aanka aad aga qaadateen Cabdisamed Cali Axmed Star TV Hargeysa.